suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kiritsha Beelana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxaha oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa ayaa warbixintaasi inoo haya. Diyaargarowga Ciidul Adxaha ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kiritsha Beelle. Maran booqday saaka suuqyada magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kiritsha Beelle ayaa waxay indhahayga qabanayeen dadweyne aad u fara badan oo meelo kala duwan ka yimid iyaga oo iibsanaya dharka noocyadooda kala duwan. Maran wareysi la yeeshay ayaa waxay iga warbixiyeen sida ay ugu diyaar garoobayaan ciidda. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada ka xoogsa degmada Johor, waxaan gadaa dharka tafaariiqda, waxaan gadaa khaasatan dharka fashionka ee ragga iyo odayaasha. wallaahi ciidan yahow ciid aad u fiican waaye, sababtoo ah ciidan Ciidul Fidr waaye. inkastoo horta ciidii hore oo ciidan Ciidul Adxa waa aan dhahay sorry, inkastoo Ciidul Fidrigii iyo ciidan ay kala population badan yihiin, population macnaha bulshada dadkan ka wada, inkastoo aan kala bulsho badan yihiin oo ciidu soona furku oo bulsho badan tahay, masana hadan ciidan hadan ciid aad uhin waaye. Ciid aad bay noogu fiican tahay maanta, aaday noogu fiican tahay, waa ciid wanaagsan, waa ciid fidri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda kaleenta basbash iyo barwaaqo Allah noogu gaarsiiyo, maasha allah waa nahay. Ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala dugan yihiin dadka sida ay ugu dabaal degayaan? Waxbas ma dhahma, laakiin midaba aad u fiican. Adi waxaa tahay ganacsadaha jooga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kiritsha Beelle, khaasatan kuwooda ka ganacsada dharka, bal ka waran ciidan iyo ciidii hore socodka dharka keebaa wanaagsan? Ciidan bay aad u wanaagsan tahay. Aniga ciidan si fiican ayaa ugu dabaal degaynaa, maadaama farxad iyo soo dhow masaqa qaadayna dambarka ciidan si ciidan ciid saa uun uu farxadda u soo qabgalleen awgeedii aan dardarowayna. Ciidan iyo ciidii hore ka waran bal dadka. wallaahi aad si aad ciidan inuu ciid wanaagsan ciidan waa maasha allah si fiican ayaa loo dardaroobayaa, dadka dhan waa soo xaqa qaadanayaan. wallaahi billaahi maanta ciidan ciidii hore kale maan ciidan waa ciidan waa saqanaasa iska dhaqay inta badanaa de guryihii ayaa ciid weeyo, haddana shacabki ayaa ku xig adeer sidii hore waan dhaalnaa boqolkiiba boqol maasha allah adeer waa fiicannahay. midaan waa mid ciid barakeysan, waa ciid weynay aanu soo dhaweynayna shacabka ku nool gobolka shabeellaha dhexe, khaasatan maadaama suuq liida Jowhar. maadaama aad tahay harqaanley suuqa magaalada Jowhar dharka ku talo, ciidan iyo ciidii hore maxay ku kala dugan tahay? ciidii hore waa ciidii qofka ku ugu soo horeyso ama qofka markuu 9 bilood ama 10 bilood ugu joogo waa ciid, markaas waxay dhahayaan ramadaan waa ciidii ugu weyneyd. ciidaas ayay inta badan ay jecel yihiin, laakiin sida saxda ah ciidda ugu weyn waa bishaan tan oo carafada aan ku jirno. horta niyow ciidii hore ciidaana isku mid ma ahan, mana isku dhabo. ciidii hore macnaa aad ay u fiicnayd, ciidan xoogaa waa iska qaboobban tahay, marka waxaa macnaa keeni karo dadka macnaa muxuu ahaa ciidihii hore macnaa wixii macnaa qalabka ay gateen macnaa meel u yaalo oo cilmaha macnaa waa loo xareeyaa. waxaan kaloo booqday foorno ku taala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kiritsha Beelle oo loo yaqaano kombiyuutar. maamulaha foornada ayaa waxa iga warbixiyay sida ay ugu diyaar garoobayaan ama ay u diyaarinayaan xalwada iyo buskudka. waxaan kaasina foornada ciidda maasha allah waa kula socotaa hawsha, aad ay kula socotaa shaqada maasha allah. ciidan iyo ciidii hore maxay kula dugan yihiin? faraqa oo kala dhexeeya ciidan iyo ciidii hore, tana hadda isfuruusa wiliso waa isu furu adiga dee isfuruusa. maasha allah foorada kombiyuutar aan joognaa iskulaan joognaa ciidan caadan faraxsanahay. maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa, raadiyaha iyo tv ga city magaalada Jowhar.